marinta caafimaadku waxay ahayd gudbig ayay ahayd hawlgalkii suuqani markii uu gubtay ilaa habeennimadii ilaa maanta aynu taagannahay shaqaalaha caafimaadka ee gobolka iyo shaqaalaha caafimaadka ee cusbitaalka weyn labaduba iyo wasaaradduba horumarinta caafimaadka madaxdeeda sarabo waxay diyaar u ahaayeen in ay hawlgalka wixii sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen wixii hawlahe ka soo baxda ay u diyaar garoobaan. ugu horrayn waxaan jecelahay inaan halkan uga tacsiyadeeyo dadkii maalkooda iyo hantidooda ku waayey gubashadii suuqa oon inaan idhaahdo ilaahay cawilcal qayb qabta ha ugu beddelo dhibaatadii soo gaadhay. dhinaca caafimaadka runtii waxaad wada ogeydeen in aan wax dhimashay aanu halkan ka dhicin, laakiin waxaa jiray dhaawacyo ilaa lixdana oo dad fudfudud ah oo dhammaantood laga hawlgalay oo la daaweeyey. iminkana tiimamkii sidii ayay diyaar u yihiin, waxaanay diyaar u yihiin xilliyada la bilaabayo ololaha nadiifinta meesha wixii hawlee ka soo baxa inay wasaaraddu qaybteeda ka qaadato oo loo diyaariyo tiimam degdeg u hawlgala oo hawsha diyaar u ahaada, waayo waxaa dhici kara xaalado caafimaad oo ka soo bixi kara xilliyada hawsha la gelayo. waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo gobolka Maroodi Jeex, isuduwaha iyo tiimkiisa, iyo cusbitaalka weyne Hargeysa sidii runtii ay uga hawlgaleen, iyo dadka ambalaansyada wadaaba sidii ay masiibadii uga hawlgaleen, oo runtii wasaaradda caafimaadku ay ahayd wasaaradihii ugu horreeyey ee ka hawlgala ee isla markiiba marka dabdamiska dadkii raacayay ee la socday ee dadka dhaawaca qaadayay ee ambalaaska saarayay ee daaweynayay ee frontlineka ku jiray, sidii ayaan runtii aanu frontlineka ugu jiraynaa ilaa iyo ay hawshaasi dhammaato.